ciidanka etoobiya oo shacabka galbeedka gumaad u geystay dibadbaxyo lagu taageerayo burburinta liyu oo deegaanada ka socda qodobadaas ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa balse marka hore waxaad si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga falow aad tidraahdo muuqaalkana aada la wadaagta saaxiibbada galbeedka waxaad saldhig ka dhigtay ciidanka etoobiya kuwaasoo cafarta taageero u muujinaya ciidanka militariga etoobiya waxaa galbeedka loo keenay laba ujeeddoo kale ah inay ilaaliyaan cidanka liyu oo dhammaatood galbeedka lagu soo aruuriyey iyo in dagaalka galbeedkaa ee soomaalida iyo cafarta ay kala dhex galaan sida dadka falaqeeya siyaasadda etoobiya ay la socdeen ilaalintaa cidaka liyu soomaalida waxay caddaynu tahay in kalsooni badan aan lagu qabin soomaalida qoryaha wadda halka kuwa siyaasiinta kalsooni badan lagu qabo galbeedka city colaadda ka socoto waxaa qayb ka ah xukumadda abii ciidanka lasoo diray ayaa ugaarsi gaar ah ku haya soomaalida waxaana gacanta lagu dhigay dadka reermiiga ee iska difaacayay cafarta kuwaas oo xabsiga la dhigay ciidanka etoobiya ee galbeedka siti tagay madalxiis ayay u tageen mise shaqo ayay ka soo qabanayaan muddo dhowr bilood ah ooay ciidamada etoobiya ku sugan yihiin galbeedka gobolka siti gaar ahaan nawaaxiga dabamara sida ay sheegeen xilligii ay tageen magaalada casbuli qorshuhu wuxuu ahaa inay dub u soo celiyaan shacabkii argagixisada cafartu ayay ka soo barakiciyeen dhulkoodii isla markaana cafarta laga saaro dhulka galbeedka ilaaya hadda ma jirto wax cafar ah oo laga saaray dhulka waxaa la isku hor fadhiyaa gudaha deegaanka haddaba waa maxay sababtaa ciidanka u tageen galbeedka ma jira wax shaqo ah oo ay ka qabteen galbeedka ma og tahay ishirqool ka leh uu ka socdo galbeedka oo ay sameynayaan cidanka etoobiya amarka waxaa bixiyey abii axmed oo cidanka galbeedka geeyey ujeedka ayaa lagu sheegay in ciidanka ay ka shaqaynayaan nabadda galbeedka door bilood ayaa ka soo wareegatay weli wax horumar ah kama qaban canfarta ayaa saddex wareer soo qaaday inta ay cidanka etoobiya ay galbeedka ku sugnaayeen tani waa shirqool loo dhigay shacabka galbeedka maxay ka dooneen ciidanka dhuyar gaar ahaan bandhi weyn aagga oo weli cafartii dabamara joogtay shaqo aysan ka qaban cajaa'ib shirqoolka ciidamada etoobiya ma baranno etoobiya waxaa ka socdo dibadbaxyo lagu taageerayo ciidanka milatariga itoobiya inta badan deegaanada etoobiya ayaa isku soo baxya sameeyey ujeedka ayaa ah in la taageero qorshaha abii ee ciidanka itoobiya xoogga lagu siinayo in lagu wareejiyo amniga gudaha marka dhanka kale laga eego dibadbaxyada ayaa taageeray burburinta liyo ee deegaanada etoobiya deegaanka soomaalida ayaa ka mid ah deegaannada isku soo baxyada sameeyey وقرشا اللي قولهالك قليلا أيه، أبي، هي وحكي بدل القصة ما يه تستور كايتوبيا.